waxaa la yidhaahaa Hodan Xasan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxaan rabay inaan dadka ku baraarujiyo waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waxaynu ognahay inuu yahay codkeennu awoodda keliya aan leenahay aan dadka iskaga celin karno. Waxaan ognahay in 4 sano lasoo dhaafay dhibaato badan ay dadka Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey ninka waddankan madaxweynaha ka ah. Ugu dambeyn, hadda dhowr wiik ka hor markii uu Minnesota yimid ee uu Minnesota dhexdeeda ka khudbadeynayay inuu Soomaalida caayay, inuu Ilhaan Cumar mataqaana afka uu ku dhuftay, in uu ku yiri dadka Minnesota degan qaxooti, xero qaxooti baa laga dhigay Minnesota haddii aan madaxweyne aad ii doorataan, waxaan idin ballanqaaday arintaas inaan joojiyo. Marka idinkoo waxaasoo dhan og oo dhibaatooyinkaasoo dhan og, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inaad doorashada ka qayb gashaan. Doorashada madaxweyne keliya ma aha, Biden iyo Harris waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tina Smith oo senator ah waxaa la tartamayaa in shaqsi aan innaga dan inoogu jirin. Waxaa la dhahay ushaada qofkaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Innaga dhibka Soomaali ahaan, khaasatan uu madaxweynahani noo soo gaarsiiyey, waxaan halkan kusoo koobi kara ma aha. 4 sano lasoo dhaafay dadkeenii oo mataqaanaa waalidkood ka maqnaa, xaaskooda ka maqnaa, caruurtooda ka maqnaa, kulli way wada xaniban yihiin. Marka innagoo dhibkaasi gooni inoo yahay, waxaan aaminsanahay doorashadani inay innaga khaasatan Soomaali haddaan nahay ay nagu leedahay saameyn weyn. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad soo baxdaan, in aad u codaysaan mataqaanaa dadka dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga u tartamaya, Biden iyo Harris oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, Tina Smith oo u tartamaysa senator, Ilhaan booskeedii oo congressional seat ka aha, aniga Maxamuud Nuur. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, soo baxa. cudurkan baaxada weyn leh eena saameeyey wuxuu gelgelay nolosheena, wuxuuna muujiyey caqabadahana hor yaala sida dib u soo kobcinta shacabka iyo ganacsiga iyo helitaanka cadaalad loo siman yahay. Si looga gudbo caqabadahan oo dhan, waxaan diyaar u ahay la shaqaynta shaqsi kasta oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka xisbiga uu doonaba ha ahaadee. Tusaale, waxaan u dagaalamayaa in qofna aanan gurigiisa laga saarin mid uu kiraystay iyo mid uu iibsadayba inta dhibta cudurkan uu jiro. Magacayga waa Tina Smith. Waxaan ansixiyey baahinta maqaalkan sababtoo ah waxaan diyaar u ahay in aan geed iyo meel dheerba u koro horumarinta iyo taakuleynta dadkayga reer Minnesota. I'm Tina Smith and I approve this message because I will move hell or high water to do what it takes to help my fellow Minnesotans.